أحمد عبدي ديري قدومي كحيقين كاللباد حسبي قتلت الدالكا يكلمية وقيبة كميدة وربعين تقولها اللي حرمت حسبي كله يا هاي مقالة دهار قيسة أي وحاو كتشوابي هذا الكيكسو يري عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أن بسم الله الرحمن الرحيم ما يأيمم وقته أن قدومي حسبي وداني أن وحن رأليك أن يقولي إنه دور شديد عضو waxaan u jecelahay wada hadalladeena aanu imi ka mar labaad bilowno in shacabka aan aftuubaynaan ma jiro shacabka waxaan u doonaynaa inay doorasho galaan mudadhaaf kulayaasha mudadhaafka inay iro qabsoonto saddexda xisbi iyo shacabka reer Soomaaliland baa waxa wanaagsan doorashada inay dhacdo marka aftuub ma aha waa wax taraan ugu tarayno shacabka gudoomiyihii hore golaha dhexe jaamacadda jaamac shabeey qayb ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shir uu xisbiga kulmiye ku dhawaaqay ee golaha dhexe ka dhici doona magaalada Boorama sharci darro yahay adoo gudoomiye Axmed Cabdi Dheere oo ka jawaabaya hadalkaasi ka soo yeeray gudoomiyihii hore golaha dhexe ayaa waxa hadaladiisi ka mid ah waxan waxay la muuqataa in deedu ku warbaahinteedu ku baa ogtihiin jaamac shabeey xisbiga kulmiye ma aha gudoomiyana kama aha xubinna kama aha walaga saaray hadii uu gudoomiyihii golaha dhexe yahay gudoomiyihii golaha dhexe wakiil shalay ku qabanayay halkan in FC deynayay ee muddada sheegay xarunta xisbiga haduu gudoomiyihii yahay dad hoolku ma qabteen halkan buu ku qaban laa een waana qalad inuu sheegto qofku meel laga saaray wasiir jira xilka laga wareejiyo ma sheegin karaan dad waxaan ay wasiirka in waxil soo hayn jiray saaxiibka jaamac shabeel لكن هذا ما ها حتى حبين كما ها حسبك أنا جا وحبنا المجد بونا تخوف كده في هذا كار ليا شرعيتنا ويشرتها إن أنا شايعن كريم وحانو هاي نقفك مركات تها شرعية ده نودينينا ما مو مر منه وحبا ما أشكتيني إنه لكن ده قدومي قلا ده حما هادو قدومي قلا ده هاي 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 ما تحرن تحسبك كل مية وها كوكب تشير شرعي ترى يقول نو سمي سيني شام أنا نو مسمي يقف كرا نو مسمي يو xisbiga kulmiye kama tirsana jaamac horuuga tirsanaan jiray mana sheegan karo gudoomiyaha golaha dhexe in gudoomiyaha golaha dhexe waxa maxamud warfa abaa wana ki halkan shalayto shirka jiraayid ku qabtay ee uu sheegay ummada inay yimaadaan golii dhexana way imanayaan shirki baa la qabanaya in jaamac tiis halkaasan ku deynaya gabagabadii gudoomiye Axmed Cabdi Dheere ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muddo kordhinta golaha guurtida Soomaaliland u sameeyeen golaha wakiilada Soomaaliland isagoo soo dhaweeyay gudoomiye Axmed Cabdi Dheere oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ah anagu hadan hay xisbiga kulmiye mowqifkayga hore aan u sheegnay waxaan doonaynaa doorashada inay dhacdo oo mar iyo laba iyo saddex ba ku celinay 2019 ka inaanayna la dhaafin Soomaaliland bay wanaagsan tahay waxay wanaagsan tahay shacabka reer Soomaaliland qadiyadeena ay wanaagsan tahay dhamaan intaas oo dhan qodobadii aanu u gudbinay iyo qoraalkii iyo wada hadalkii aanu u gudbinay golaha guurtidana waxaanu ka codsanay iyagaa mid korriinta waxaanu ka codsanay haday guurtida yeenay Soomaaliland maanta u heeliyaan oo ay ka dhigaan een ay ku saleeyaan waqtiga aanu qabsanay ee xisbiyada saddexda xisbiba aanu ku heshiinay inay 19 ka dhacdo ma aha kulmiye iyo wacdo kaliya waxaanu isku raacnay in doorashadu ay dhacdo 2019 ka aqabadaha yaala kale tii way noo aqbaleen aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa guurtida ugu hambalyeynaynaa turaalaha iyo sida ay sameeyeen iyo aqbalaada ay naga aqbaleen ay tixgeliyeen codsiga iyagii حمزة جامع حسين حمزة وو ستار تي في هرقيسة.